warkii ugu dambeeyay ee dagaalka magaalada Laascaanood maxaabiis la qabtay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliland oo hinwiishdii laga kari waayay maalmahan kursiga nabadda ee wiishka ku soo fariiso maanta waxaa laga helay ku soo dhawow jeel wiish waliba cunto wiish baa lagu siinayaa jug wiishna waa lagu dhibayaa war may garatay ya okaadi lektorta saar muxuu yidhi egayso warkii ugu dambeeyey ee dagaalka magaalada Laascaanood maxaabiis la qabtay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliland oo ah afayeenka xukuumadda Soomaaliland ayaa shaaciyay inay qabteen maxaabiis ka mid ah ciidamada BSF ee maamulka Puntland iyo argagixiso sidoo kale wasiirku waxa xusay inay qabteen maxaabiis dadka deegaanka oo wasiirku sheegay in la soo qalday wasiirka ayaa xusay in dadkaas markii dambe ay sii daayeen warka wakari wasiir waa ku sidee hadday deegaankayaga hadday deegaanka yihiin maxaa xabada wiishka soo dhex geliyayaga ya tawayn ganaysa jug wiishan sii lahayna xabsiga ya xabsigan ma ku hayn lahayn maad iska dayso walaalo oksijiin okay wasiir cali koro ay ugu xanaaqin ya waxaabay kaga dareenba markii la soo qabtay fadhi xumada eeg nimankii odhan jiray taraawiish baanu nahay markii gacanta sidaa loogu dhigay waxay noqdeen miskiin wiish ya waryaahe wakaale markana noqonana miskiin baa iska dhigaysan marka kalena hayay taraawiish baan nahay diyaaradii ugu horreysay annaga nala ku soo kiciyey walaal waxaan ku yidhi miskiin wiishow waan ku dulqaadanaynaa dulqaad wiish weyn welibe mardaba waxaa nagu soo noqon oo wadada angaasa wada wiishkaana siimar war may garatay sidoo kale waxaa la hayaa maxaabiis argagixiso ah oo bambooyin ingiraansa dhuusa wiish iyo wax wata sidoo kale waxaa la hayaa ciidamada DSF ee maamul goboleedka Puntland alla maxaa badi saaran aan aan dhalay ciidamada kale kuma khaldamayo iyaga shaambada rabbaaniye ah ayaa xagga dambe kaga taala mash may garatin kelmadii bari wiish cuqdad bay ka qaadan kan ma jeerteen dhegayso anaa magaca ugu jeesa hadda Soomaaliyeed magacyo waa ugu bixiyay qadaad weyn iyo wala weyn iyo faqas iyo bariya wiish waa ugu bixiyay ummadda Soomaaliyeed wakaadi qadaad weyn iyo wala weyn iyo faqas saddexda magac adaa 1900 iyo eber eber dhash wiish magacaada hore lagugu bixiyay laakiinse magacan cusub ee daawaa laga soo qaaday ee meedha warda TV ah ee bariya wiish magacan ninka ku bixiyay sooniga maaha iyo bariya wiish waa u bixiyay ummadda Soomaaliyeed weynaad ku tasbixisataa bariya wiish bariya wiish bariya wiish ganays magaca wax sasbay ka qaaday xitaa ninkii kabtanayay wuxuu rabaa inuu isaa ku wareejiyo laakiinse waana ku wareejiyay eeg muuqaal kasta uu soo duubo bariya weyn buu ku soo daray iminka dhagayso jamhuuriyadda barida weyn ee sidoo ka saaray aniga ka horto kabtan ayuub weliga maad ka maqashay barya weyn ninka ku kalifay magaciis afkiisa inuu ka yidhaahdo barya weyn soo aniga maaha way soconaysaa wax oo hin wiish barya weyn yoo magana boroor wiish magacyadaasba koob miraadkood aniga ayaa iskale imika bulshada soomaaliyeed arrinkaa la socota walaalayaal ma garanaysa nimankan oo hin wiish waxay xasan sheekh maxamed kale dhammaan waayeen xasan oo daa madaxweynenoo arrintii ka soo hadal xasan waa landheer wallaahi qowda maqashiya waxbaa u qoon buu kaga dhigan eleed berri inaan xabadka isa saarnay inaan oo hubo in la heshiinayo yaanan meydadkeenna iyo xabaalaha dushood yaanan ku heshiinin dadku intay nool yihiin aan heshiino ha la joojiyo maamulka cidda sheeganaysa cidda odayaasha dhaqanka ah culimaa udiinka mas-uuliyiinta siyaasiyiinta qof walba doorkeeda nabadeed ha qaadato colaadda Laascaano siima socon karto dowladda federaalka waxay diyaar u tahay inay fududeyso wakaadi wuxuu yidhi Soomaaliland iyo dadka wada hadla arrinta dhameeya hadda ma odhanin Soomaaliland Laascaanood ha ka baxdo haddii odhan lahaa Soomaaliland Laascaanood ha ka baxdo ayay guul ku ahaan lahayd adiga odhan la xasan baa naga soo horjeestay laakiinse wuxuu yidhi wada hadla
وتامي عليه وتهي سومالي اللي بقى يدكوا كم تهينه نبض من قناه سك الشقية من قناه سو حقة هرجس كده حبرت وما يقرتين نين ما كان عقل فتدك قد كذا وحاط يقول حس شيء محمد بكارلي وكارلي دورته وكارلي لكن سمو أنا ولا لت فتوين شو مو أرن ناس عاد كبر حمو أرن أول هذا كوري طريق هذا كان عقاش من قناه فان أنت أس أنا وأنا بقول وأنا كلها إن ولا هذا ما كلها أنت أبغى كوري مع عصب يا سدول لكن سمعت ما كل شيء غيّا إسكو هين يكلا هين كلا ده الله بدر إنادر إناد منا ترى هذا حس الشيخ محمود مدح وين إيه معها وفرمات شيئه يناد منا ترى حس روك السواد تاني ما تظن نايزتا أنا يا مدح وين إيه وفرمات شو حس الشيخ محمود أنا يا مدح وين وفرمات شو صك يا مان وارد أوكي أنا إيه إذا ولدت علاج كان كل شيء يا نولن وش ورياح من مغلسة مروح الله حس الشيخ من حوني معها وفرمات شيئة ما كنت والله قال أنا عب هالشنا أنا حس أنا ولا المحل بس هاد ويدي أنا ولا الدور وش مرقان وش نجا قبض يا أريه إسكو هيني كلا هيني كلا ده حس أن تاني الحوني ما الحوني كوي هاي فرمات شاس والله القان المرحونك ولد تيلا هاي قبل قهوة صعية قبل قبرك يقول درد وشيفة لبعتك يكون عضو لقته لقاه للدور الشدة كمو صوك من نو أنا بعت هاي وارد ما يقرتين كسر قلب إسكت الغات ولا الله يلا أنا مو حامل يستي وين يقول صعون يستمع كل ساستو لقاه أنا يا ماي مو قال يبغى كسر قاعد يوتيوب ما كسر واحد كسر دوبتين إساق ما لري أنا يا مو قال حاتي الله وتو ومو قال حاتي نو تا ورساس لقوف رأيو كاري قالوا حيسين يا waa muqaal hala kaaga muqanaya muqaal ka taawanaysan youtube ka waxa la soo galiyay 2 sano ka hor hore ay soo raacday keek ana wax been ma sheegno youtube ka ku dhufanaya ku qoraya ila socoya bari wiis show meerta waa ka muqaalkii 2 sano ka hor baa la soo galiyay speedka gaariga ayaa lagu haysinaya waa ka muqaalkii marta idinku macaarabaatiin ah muqaalkaas aad arkaysaan irsaasta la furayo gaariga lagu haysinayo xawaarihiisa aryaareen booy marka waxba iska celin kar weydeen ma muqaalada youtube ka soo ursatay waa naga dilay riyaad ugu dishmiya riya wish ah muqaalka la yeesay maxay isaga soo gudsiday waxaan hayaa fayeenka magaalada muqdisho magaalada hargeysa magaalada wadanka jabuuti tiri dhaba ciqciga ay ku dar arag dheer ay soo raacil madariyo dirgax in madari idu kuna dowladda Soomaaliya ku jirtaa sabab gudin ya aan hore soo saar waydi ka tariyay ciid ka booliska waydi ka fahmo ya urur Soomaaliya idu kuna kamti saacad laga bilaabo arya soo dhaw ilaahay ka cabsada soo dhaw wala ku soo dhaway walaalay muqaal kale isara ciao magasiri waraagi garashana ma baynin gortay ciqti Ela ila good boy.